horta kulankan guud macnihiisu waxa weeyaan oo aan ugu talagalay inuu noqdo kulanka midaynta beesha. Magaciisu horta waa kaas. Waxaa inoo furaya oo qur-aanka aayada qur-aana iyo duco inoogu furaya xildhibaan xaamud cismaan cigaal. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. صدق الله العظيم. خير بين يسقنمي خير كان يسقنمنا إلهي أبال كيسنا هاي النصيو وحي أنو دوننا ونكسنا أنو إلهي هاي نقارسي يتوح الرعنة يا وارتوح أنو مهدغ يا قرضا قرب شوقتها أين عسلتي شركين نقو عسلتي آذ يا آذ أيوم هالسيهين waxaan kaloo raali galin ka bixinayaa maaha markii ugu horreysay ay dooneen inuu shirkan inoo qabsoomo waxaa jirtay shirkan ka horreeyay oo dabeetana ciid fara badan layna saaray oo shirkii la baajiyey. Cid u shirmayno, cidna ka shirmayno, laakiin danaheenna ayaynu u shiraynaa iyo sida reerka wax loogu qaban lahaa ayaynu u shiraynaa. Marka haddii alla yidhaahdo marka dee ay noo dhammaato gudada qabanqaabadu ay noo mideeyaan aynaha maalinta saa la shiraa insha allahu tacaala waynu isugu iman doonaa, waynu ka tashan doonaa. Saddex xisbiyo wadaniya ayaa jira, qaran ayaa jira, waa lagu kala jiraa. Haddii nin xisbi ku jira lagu arko shirka ama isagoo wax abaabulaya, yaan loo qaadanin xisbi buu ololeynayaa. Xisbi loo ololeynayaa ma jirto. Tani waa dantii reerka. Marka shirka la isugu yimaadana nin waliba xisbigii uu ahaa wuu ahaanayaa. Ragga hadlaya, dadku ismooda yaqaano, qurbajoog farbeedna way nagu jirtaa. Nin waliba inuu magaciisa sheego sida ay dadku ay u arkaan. Waxaan ku khatimayaa duco kale oo Ilaahay inuu sida khayr kale ina waafajiyo, inuu waxa aynu doonno wanaag baynu u nimanaynaan u nimi meesha xumaan uma inaan iman wanaagga Ilaahay inala qabto. Waxaan ka mid ahay ururka halkaa ku yaala ee Koon Globa, nimankii aasaasayaasha ahaa ee sameeyey baan ka mid ahay. Maantana idinla jooga ee magacoodii ku hadlaya ururka qurbajoogta beelweynta Ciise Muuse ee ku nool dunida daafiheeda. Marnabaad. waxaan doonayaa inaan halkan in yaroo kooban bal hadda idinka sheego ururkan Kulan Global siduu ku bilaabmay, ciddii bilaabsay, waxyaaluhu qabtay dhammaantood. Si fiican ma maqashay? Kulan Global, kulan waa urur ay ku midoobeen qurbajoogta beelweynta Ciise Muuse ee ka soo kala jeeda gobollada Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Daad Mareed amaba Oodweyne ninba sida u yaqaano. Ururkaas oo ay ku kala nool yihiin dunida tacaladeeda waxaana lagu aasaasay shirkii qurbajoogta ee ka dhacay magaalada London ee carriga Ingiriiska bishii shanaad 14-keedii sannadkii 2011. Calaamada ururku waa geed kulan ah oo ku dhex jira saddex geesood. Halkaasi ku aragtaa ujeedada ururku waxa weeyaan waa midnimada qurbajoogta iyo qaranjoogta amaba qolqoljoogta ka soo jeeda gobollada aynu kor ku soo sheegnay iyo horumarintooda deegaanada ay ka degaan Soomaaliland. Himilada ururku uu ku shaqaynayaa waa horumarinta dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, daryeelka deegaanka. Waxa uu ku shaqaynayaa fulinta go'aamada ururka Kulan Global isku raacdo iyo kolba wixii loo arko danteena.
وحكا حرانها وحويان أوروكا كولان قلوبل مع أستون قارا هانيد أما دانيسي قارا أو أوروكا لو أدكسدو فكرة مدن ماذا قربة جوكتا بلوين تحيزم وزين وامد مرحلة فرابضان سو مرتين هذا انتا يرين يركشرحو وحيكا سو بلابطي وبويق أمريكا وكندا يوم رأيكا وحانو كو بلوني شنن او كسو جيدا ودن كندا يعني يوم رأيكا وكلحا waxaan jecelahay nimanka aas aaska ururka u ahaa inaan halka ka shaqo magacyadooda idinkooyga iga raaliya anigoo ka soo jeeday Mareykanka bilowgi oo Anis Abdullahi Ciise laba nin saddex nin oo ku nool magaalada la yiraahdo Ottawa ee arriga Kanada oo kala ah Ahmed Abdirahmaan Faarax ama ba sida loo yaqaan Abdirahmaan Lahwas Abdullahi Jaamac oo la yiraahdo Abdullahi Yare Jaamac heebamadeedan wada garanaysaan iyo laba nin oo ku nool magaalada Toronto oo la kala yiraahdo Ismaan Haashi Cawo oo ku magacdeer Asad iyo Ahmed Maxamed Saleeman lixdeedaas ahayd muddo hal sanada gudahood ayaanu ku xiriireynay aaladahan xilliga soo baxay ee la oran jiray e-groupka amaba email-ka dabeetana waxay u soo gudubtay inaanu ku wada xiriirno telefoonada la yiraahdo teleconference-ka dabeetana waxaan u soo gudbinay wadanka UK especially fikrada midnimada qurbajoogta xisam mas waa mid mar walba marxad okay xiriirkaasi oo dhalay fikradii ahaa in shirweyne ballaaran lagu qabto magaalada London ee arriga UK sanadkii 2012 shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen dad lagu qiyaasay 800 in ka badan oo ka kala yimi dunida daafayada sida North America wadamada Carabta Yurub oo dhan Asia, Afrika iyo Australia. Shirka waxa runtii nala joogay Mujaahid Ibrahim Abdullahi Dhegaweyna joogay shirkaasi 2011kii. Shirkaasi waxa ka soo baxay go'aamo wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin number 1 in lagu dhawaaqo ururka kulan galooban. Number 2 in la sameeyo guddi ka kooban 4 xubnood oo wadamada kala matasha ee ay belweynta ciise muuse adduunka ku nool oo axad kasta isbuucii amaba wiigii hal mar ku shira aaladan la yiraahdo telefoonka amaba teleconference isla markaana axadna la hadla dadweynaha qurbajoogta ee ciise muuse. Number 3 in shirweyne labaad lagu qabto magaalada Dubur iyo waddanka gudihiisa dhaqaalihii ku bixi lahaana in la ururiyo oo aanu dirnay haddaanu nahay qurbajoogta ciise muuse lacag gaaraysa $50,000 oo doolarka Mareykanka ah. Taasi oo dhashay ururkii ahaa dan iyo duco. Taad micnaheedu waxa weeyaan dan iyo duco wuxuu ka aasaasmay ururkaa 2011kii ka dhacay magaalada London ee ay beelweynta ciise muuse isku yimaadeen oo dhalay ururka dan iyo duco ee gudaha inoo qaabilsanaa. Number 4 shirkii ugu horeeyey ee ay wada yeeshaan dan iyo duco iyo kulan waxaa laysla qaatay mashruuca labada iskuul oo ay kulan global qurbajoog ahaan direen lacag dhan $400,000 oo doolarka Mareykanka. Iskuuladaas oo lagu qiimeeyey markii labada iskuul oo lagu qiimeeyey lacag dhan $500,000. Number five, waxaa qabsoomay shirar kale oo ka dhacay qurbaha sidii shirweynihii labaad ee kulan global oo ka dhacay magaalada London oo aada uga tayo hooseeyey kii koowaad oo ay dad intii hore ka yari kasoo xaadireen. Shirkii saddexaad oo ka dhacay waddanka Sweden oo isna ka sii meeqaan hooseeyey kuwii hore sababtu waxay ahayd in ay jirtay faragelin badan oo dagaalo hoose oo lagu hayay beesha qurbajoog iyo qulqulajooga. Number 6 amaba kale aad 4 sano ee u dambeeyey oo kala daadsanaan jirtay oo ay reer ku yeesheen wasaabiyo badan amaba aaladan iminka
aaladan imika lagu wada hadlay free la yiraahdo WhatsApp-ka ayaa waxaanu sameeyney hadaanu nahay kulan global WhatsApp ama aaladaas mid kamida oo aanu u bixinay magaca midnimo macnaheeduna tahay midnimada belweynta Ciise Muuse oo lagu mideeyay dadkii Ciise Muuse qurbaha u dhin badankoodi halkaas ilaa halkeen aaladaas oo WhatsApp-kaas oo ilaa imika shaqaynaya number 7 sanadkii 2019 ki waxa lagu qabtay shir weynahi kulan global wadanka magaalada London ee wadanka UK waxaana laga soo saaray qodobba muhiim ah oo ay ka mid yihiin in shir weyne ballaaran lagu qabto dalkii hooyo oo ay beesha Ciise Muuse isugu yimaadaan sidii shirkii dubur oo kale isla markaana laga arinsado oo lagaga wada hadlo danta beesha xagga waxbarasho caafimaad deegaan oo aanay ku jirin wax siyaasadeed maanta iyo kulan global laga soo bilaabo shirkii London ka dhacay sanadkii 2019 ki iyadoo la fulinayo go'aamadii halkaa ka soo baxay qodobkiisa ahaa in shir weyn la qabto waxa mar walba inaga soo dhexgalayay arrimo xaasxaasiya sida cudurkii COVID-19 oo xayiray gurbajoog badan oo shirka iman lahaa sida abaarihii dalka ka dhacay sida diiwaangelintii iyo doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo wixii la mid ah haddaba waxa Ilaahay mahadii ah in maanta oo aynu halkan fadhino oo ururka gurbajoogta beelweynta Ciise Muuse kulan global idiin fidiyo casuumaddan qada sharafta ah oo ay ujeedadiisu uu si weyn inoogu sharixi doono walaalkay Axmed Xasan Cali idinkana waxaanu dhammaantiin idinka rajaynaynaa inaad nala qaadan doontaan doorka ururka kulan global ee gurbajoogtu waa midnimada iyo walaalnimada iyo wadatashiga iyo wadatashi salballaadhan oo la yeesho gudaha iyo dibadba inagoo gacmaha haysayna Axmed Xasan Cali baa la yiraahdaa waxaan ahay wakiilka kulan global ee Soomaaliland u jooga baan ahay waxaan ahay mustabeedkan ku jira faahfaahin kale kulan global uma baana inta aan isba hadhayo in mashruuca Cabdiraxiin Ibraahim Cabdi qaadayo waxaan idiin sheegayaa idinla wadaagayaa oo kaliya shirkan kulan global bay isugu keen yeedhay waxay isugu keen yeedhay oo ay noogu idinku gacmaha noogu fidisay in aynu iscalool xaarinno isa saamaxno midnimadeena adkaysano taladeena iyo towqiifteena ka wada hadalo waxa aanu idiin jirnaa fariin ah intaa yar ee halkaa ku qoran kulan saacinta shirweynaha beelweynta Ciise Muuse ee 20 October 2021 inaad nala qaadataan oo nala shaacisaan oo dhaytaan nala qabataan iyadoo ay wax walibana noo diyaar yihiin ayaanu horta mixulka aynu isugu nimi u yahay waxaanu idinka codsanaynaa inagoo isku dana oo isku fekera in aynu kaa maanta nala shaacisaan oo nala qaadataan waxaan raacinayaa oo ragga iga dambeeya odhanaya nin walba feerihiisa waxbaa ka guuxaya waxa inaga guuxaya iyo waxa aynu qabno goradda waxaynu isku gelinaynaa haddii aan la ka dhigo shir weyneheena dambeynu la sugaynaa waa iscalool xaalad iyo midnimo iyo biidnillaahi kariim tawqiif waxaan uga gudbayaa waxaan idiin sheegayaa oo idinku soo kordhinayaa dhammaan ururka kulan global ee gurbajooga beelweynta Ciise Muuse waxay waqti badan ma haystaan waa dadaalayaan midnimadeena iyo tawqiifteena ku dadaalayaan dhaqaalihii iyo wixiina waa diyaariyeen waxaanay doonayaan waqti badan ma haystaan dunidii corona kala xidhay sanadkii hore uu naga baaqday in ay ka soo degaan October ilaa 200 oo shir gudoonkii hoggaaminayo kulan global inay ka soo degaan oo yimaadaan oo inagala qayb qaataan marka waxaan idinka codsanaynaa kow inaynu isa saamaxno waa bal saamaxnaa kubna waxaan idiin sheegay
إنك صوت تايت الكيجي يرقى بيجي أجلس حلم مع حسن محمود بيجاك وحن سيد إيش هيجي يا أنجو ما كان عيسى موسى نهاي أفر هرب إنه نهاي أنجو وحن السيسان دعاء وكلية وحين نف منفع هانا لبدي نرى توتوي ما كان قاتل ما كان دعاء هنا ما أنت وأكثر سته وحامل كذا سيفت عليه إلهي ناقبه تنبيه ليك يوالكين الله هدى هل اسمه ده سامح سيدا وده يقولي إنه يوحب يرطر يا إلهي هلا قبه قفل هو النفتاد إلهه قبه وأرك إنسان تاريخنا ده دور رعلا تدكي وحبه كما نورا تدكي إنه هوري بقى هل اسمه حسابي حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا أما بعد يرى تاريخ أبو دريا أفر يلحدك وحبه نقول عيدا عيسى موسى نهاي وش أرنك الشركة نقصيوي سيدي اللي احنا كيف عدنا عيسى موسى الشرعي شركة ما توقع نسانو دوري منه وحي لهدين لنكي كبح لوابك إلى قالين وإذنك يغيواتان وحي بسوهن وحي بواتين حالي ما أنت تتعين قد عضي إيا أينان عدنك إرسانين شيدانك وحي لامركو ضدك حاليو لا تلومونوا ولوموا أفسكم إمي قوح عليه لا تلوموا أحد عيسى موسى إذنك إرسانا إذن كاكد مو يسخدي أو موقف ما تسدقي أنا قشيت هيو حويان سأينا مرد ما وحاس أرد عين إن شاء الله إن لقى شروط تل لقى قاعدو وحنا تبا نسول غنو دوب سيدابا قد يقل غابو وحاق أكسن ودد كسول ديلي تلا وحمد ديليه سوك وين يدوي وكم وقتا حديثه كان يقول المغوار واحتبش عيب من عيسى يا عيسى سامح عيب لنا وما كان يقول لنا وما كان يوصيب لنا يعني من يوكين وحنا يحرق وحكرنا إياه وضده كريقانا وبيرها كريقانا وضده كريقانا كسوفوري كنا شركة حينو قبطين أشندة حينو سوسمية وقتك حينو قبطين ولد قلب شو قال احنا تشريه وقت اللي ما كريان انه وقت والبوتي كلا وهو علق عليه التاو ان افعلا وانا طرحان هاي ودد بلوك كان بكسيدو انا وحبيت بلوك كان عمران ايه ولقيم يا عالم الفرق هذا اللي يجحوه وهو بدل لوضع المعلمة ايه طمور الشوق يا رب الاتنين ولا برتمية ولا جد ولا برتمية وإذا نسى تسوح نحن أي كتير وحنا كم تقتل أكس أيام ولا شكو حياة وحنا وح عالم ولا لا تلديني هاتي وحقل كلامها وحيل 1969 هلا وح غير بالفيلم ما له والله وأنا أقول هاي سويدي وهاي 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 وين كذا وهذا هو سبحانه وهذا هو يسوع شجع هذه اللي سكره بيها لا واعي عنده اللي هو وين عندنا وحنا نروح وسيره جماعي قد يداق وقابلها سدي عنده قد ونكسر صمي الله لا شر كي نضع الله هو حيابه نقدم عن عيسو اللي ترى الله هكون غاضب وحين أباها النهاي إذا تشندها بربارت الحكومة سدي بان شيغي بربارت الحكومة إن الله سمعيو إن الله مهريو وحن محن خدا هدائي شروينا إلا لتك شروينا يا إلا لتك هبغان له إنت الله يسوي ما ضد بيتنا أفكار يعني آن لن نقون سدي سكول بويس وحلي يعني محن خدا هدائي دي معلو حشر حيئون ونن بكل بيسيسو تاغو إنا ينو ديار سنو محن خدا هدائي وحن لتك يو أو أينو كورونا بربارت الحكومة برباراتر كوميتي غاسونا مركا او اجندها ايو ايشوز كان لغا حدلي دونا او دن
waxa uu ka yani laga guraya wixii politically yani aan waxaan ku raaday inay shirka la nimaado aan ahayn ama cid deemagrada taabanaysa ama deekeenaysa nationally yani een de taabanaysa waxa markaa anigu aan oran lahaa mar hadii aynu isu nimi imikaynu dhannahay arrinka qolada hawsha wada taageeradoodu kaliya maahe inaynu iyaga u xil saarno inay inoo diyaar gareeyaan preparatory committee-ga waqtiguna waa gaaban yahay waa bil iyo toban ciiso afartan biin jahaana waa adag mise muuse waa baahsan marka waxaynu u baahanahay haddii ilaahay raado inaynu hawsheena iyadoo kooban iyadaan cidna maxaa ku dhacday yacni non political aanaynu siyaasadka kale ee talada wada gaadha ee og inaanaynu ninna ugu tashanaynin ee danaynu leenay ugu tashanayno ayaa muhiima taladooda oo lagu meel marayaa un marka waxaan leeyahay anigu waynu qurba joogta arrinkaa waxay saarano inay barbaaro tarid aanay dubu dhigine aynu iminka maandheedu siinay inagoo inteennana inay inoo diyaar gareeyaan ciise muuse iyo shirweynihiisa codsigay horta inaga codsadeen shaksiyan fikirkayga waa la qaatay waanaan soo dhoweynayaa shirka ay ku baaqeen ee ay yidhaahdeen maanta waxaynu u baahan nahay shir laakiin anigoo hadalka jaaska ilaalinaya halkan waxaa laga dhawaajiyey inaynu shirar hore galnay horta doorasho iyo waxaa saa joogtay doorashada nin waliba dantiisa wixii isagunbay u taallaayo wixii nusqaane jiraa kulan iyo shirweyne iyo marka waqtigeeda la ysku helaabaa la faallayna halkan anigu wax dana iyo wax qabyaa ka faallayn maayo laakiin mawduuc anigoo ka baxaynin sida ay sheegeen wadagalkan ka dhawaajiyey shirweyne hore aynu u galnay aynu isdin u qabtan qurbajoogna iyagoo kamay qaadanaya aad baan u soo dhaweynaynaa nimanka dhalinyarada iyo ciddii qurbajoogga dadaal badan bay sameeyeen dadaalkuna qabad badan baa qasaaray haddii laysa sii kaashado faa'iido ka badan baa la gaali karaa inta maanta joogta dooxyada iyo durdurrada soconaya baa la oran karaa mashaariic aan ka samaysano oo labada iskuul minadalkoodii maanta waa loo aayayo faa'iidadoodii wax weyn bay tareen wax kasii badan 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 baa la qabsan karaa aynu u baahanahay laakiin dariiqaynu u marayno oo turxaan la oo qorshaysan oo sidii kii hore aan inaga murkacanin ha noqdo yaynaa dhexdeedana waxba dhaliilo kale waxa weeye hadalku waa kooban yahay hadalka nuxurkiisiina raggii hore ayaaba wada sheegay horta marka hore waxaan leeyahay waanu soo dhoweynaynaa in shirweyne ay qabsato beesha ciise muuse in la qabto taasi waxaan qabaa inay tahay inoo guddoon oo ay tahay taa aynu ka duulayno waxaan ku darayaa war haddaynu taa inagoo maanta inagu caloolsan oo inaynu cid ku dullo aan u tashanin haddana maanta marka la maqlo walayna barbar yaacayaa shirkeenna aanu leenahay aynu kaga tashanno danteenna aynu kaga tashanno dad bay turaysaa waa inaga arkayna doorashadii dee afar xildhibaan baynu maanta leenahay halkaanu siddeeda xildhibaan aanu ku fadhihi jirnay maanta afar ayaynu ku fadhinaa dee waxa weeye waxyaalahaasoo dhan waxa keena waxay wata faraaruqa iyo kala qaybsanka waxaan qabaa inaynu markaa iyadana fiiro gaarada ka qaadanno waxaanay tahay isku soo minguriya waxaynu ku saxaynaa shirweynaha aanu ballan qaadna ayaynu ku saxaynaa waanaynu diyaarinaynaa diyaarna waanu nahay muddadana sidaasaan inoogu guddoon tahay waxaa maanta muhiima oo inoo sharafa ragwaakii kufee haddana kace ah inaynu dib u ogaano wixii ina soo maray muuminka laba jeer god lagama qaniino qaladkuna wuu dhaca bani aadam baynu nahay ujeeddo kasta ha lahaado ciddii doontaa ha ka dambayso laakiin waxa muhiima in laysdaba qabateeyo oo wixii shalay darsi lagala baxo haddii laakiin sidii lagu sii wado dee dhibaato ka weyn baa imaanaysa waxaa iyaguna le mahad nimankaa
qorbajooga ee markii hore la dadaalay imi kana dadaalkii aan ka harin oo wax inta dad dan ay leeyihiin aan ku jirin maslaxadda caamka mooye wixii ay sameeyeen ma maslaxo khaas ah laga dhigay halkii mushkiladu ka dhacday waa xisaantii iyo wanaagii dadkii hor ilaahay wuxuu bixinayay ayaa noqday maslaxo shaqsiya markii horaanaynu ka fiirsan inaynu qaab gelinno qof waliba intiisa aanu dhaafin ama ha ahaato shirka ama ha ahaato hay-adda wadda waxa mas-uula oo imikan ayna saaran haddii aynu doonayno in aynu inoo jiro had iyo jeer shirarkeennu iyo waxtarkeennu ciddaynu mas-uuliyadda u dhiibannaa waa inay waqti ay leedahay oo cumrigiibaaba waqti leh waxaa xasuus leh nimankaa qorbajooga ee inoo dadaalay waxaan ku codinayaa ku adkaynayaa in aan iyaga mooye cud kale arrinka qabanqaabada shirka aan loo gacan saarin si iyagu mas-uuliyaddii ay sideen ay u dhammaystiraan oo wax wanaagsan oo inoo cuntama iyadoo aynu inaguna ku kaalmaynayno wixii ra'yi iyo talo ah aynu dheernahay marka intaan halkan ka tegin waxaan idinka codsanayaa si inagoo dhan inaad jir ahaan oo wakaalad ma siinaa nimankaa nimankaa wakaaladda aan siino ciddii aynu ku kaalmaynayna kalena aynu ku kaalmayno waxa weeye haddaynaan inagu jirin oo aynaan beyska inagu aynaan ka dhisbin dee hal meel kalena waxba la tegmayn marka anugu waxaan leeyahay halkan erayo qurux badanna ka odhanayno laakiin kale ina soo doonato aynu u baahannay ayay nimankana la yimaadeen innagana xanuunkeedu inahayaayo inoo taalla aan walaalowna leeyahay aan midowna leeyahay islaamnimo aan isu saanacna leeyahay eraydeel ku qaalisan yaa ku guda jira waxaan qabaa haddaynu daacadnimo ku galno inaynu ka dhali karno waxa yidhi jiilka maanta inaga dambeeya deenka anagiyo awrtii eryada laga dhiganahayo awrtuna ma baxsatana taa la soo rabaye duleedka gurigu bay daqdaa oo galabtii inay yar ka soo caraadiya annagoo horta awrtaasaan dayniga deerarka laga disiiyey laakiin jiil aada u koraya oo dheeraynaya tira ahaan iyo tayaahaanba ayaynu doonaynaa inay wax dhaxlaan nin walooba inankaaga waxaad uga tegi lahayd baad dee la rabaa haddii talo looga tegay aanay jirin adduuna waxba u tari maayo walaalnimada ilaahay inoo adkeeyo tawfiiqdana ilaahay ilaahayna siiyo qolada kulanna dee wanaagba kugu xiraayo maxaan ku diiday buu leeyay waxaan leenahay marka hore hambalyo ku bakayni marayno taageerad ugu yeen iisaallana waa naga helaysa waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ururka kulan global iyo qurbajooga beelweynta ciise muuse ee ururka midnimo oo isagu ah dad caafimaad qaba oo aan kaambeyn iyo doorashooyina wada gelin oo ah dad u diir naxaya oo u damqaday inay tolkood isu ururiyaan oo midnimo iyo horumar iyo maxabo sidii ay u yeelan lahaayeen iyagu isu xilqaamay inay kulankan iyo kulankii lagu qabtay magaalada Dubur ee 10 sano ka hor soo qabanqaabiyey aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa maanta waxa qure ina dhaqa ee aynu u baahannahay ciise muuse horta waa inaynu run isu sheegno iyadoo kulankan maanta lagu qabanqaabanayo shirweynaha beesha uu yahay kulan halkiisii la dhigay iyadoo xanaf badan iyo doorashooyinkii dadka ay kala kaxeeyeen dadka in midnimadoodii wadajirkoodii maxabadoodii in la soo celiyaa oo dadku ay isu yimaadaan oo tashadaan ilaahay qur-aanka isagoo nebi maxamed waxyu ku socdaa ayaa ilaahay wuxuu ku yihi amru shuura baynahum shuura dhexdiina ahaatee kuwan lagaa soo dhex saaray la tasho oo la shuure sidaa laajigeed kulankan
لوگو بر حاله من تا کلم کی وینا ابش وای زبون ملی سی و حرصه بگمی وقت آدیا آدیا آدوم مناسبه و حال سود وینا و حال تاجر وینا و حال اسبال تاجر وینا قرب چرگ کلم گلوبال شرکت نوسو در انگابیه اینا رو کور جهش لچرگ اما قرآن شال لچرگ اما گو براسی جاتن کیلومتر اما بغل کیلومتر بر حقایق که که اینا این رو کردنو حاشقات کبیش سعی تلاش من تریار که لغو میدهیم ایو ای گرب چوک که نقدان او رسول قیب گلان آدیا آدیا آدوان و اریت او تغییر اینا من تا فهم که او غلط دمای درتید و داد کاین لغو نه فهم که گود او غلط دمای درتید و من تا داد کو وحی و حاهانا لگتگی وحی آن وحباهین و حلمودیو وحان وحباهین آفر بدن ایا ما انت دادکو وحمودیه کلی شخصی بان هیو عنیگا ویله بانتی این دادکو سوی ما داو حسویدیه این دادکو وده حضلا او حسویدیه الله شور استا الله وده فریستا وحوان اکسن الله اسکو راعا بنا آدم کو وحا او نوری هی اساقو آن کتگا هی وحا الهی سوده چیه واتب ککوا قف مرکو هگاگا با قبیل کو هگاگا قفكو مركو هجاجو شخصيا أي قبيل كو هجاجي يا قبيل هجاكسن هدي اللي هجالا نقرن هجاكسن بالهلية رجع يجا تفرار قيو كله لحسنان تيو نوع من نوع شجنا يا ترقين النوع يمية نسوا أبابولي مرهورنا أبابولي مكاننا أبابولي تهد بدل نجودي آخرية أفتون بإلهي حدث هاي كل بس كذي آخرية تجيبه أنت أمر كان كم قد بق وعوي هذا الوح وكو ذلية هاي أما حسب كاستها النقضة، كونا كاستها النقضة، معارض كاستها النقضة، محافظ كاستها النقضة، تر هير بقى لقى حد يا تر هير، هير بينو كهاد لينا يو قوي سياد نقم بينو كهاد لينا، يدم تاني بينو كهاد لينا، وحن لا يهاي، وهل كهاجي لما سواء عربي حرام تقول حن كهيدا ما جرتين، واروحي كاستي هل كهيدا نقول يرتشري يجيب كهيدا نقول يرتشري، ينو ورا ما ينتي كل لاب نيت هل كنسك صورك، هدي لين دنتي هير كهالجا حد ليا. هدي اللي روين وشرينا هدي اللي روين وصبحيننا وحي نقدم بين لحنا هالصور رئيسيننا كدي بين ودورنا ده كدي ده واحد ودورنا اللي بسنا ده ما أنت نطبعن بين مرايسا هدي أي طبعن مرايسا مركي نشر وين هي نتغنو إيه نشر كي نقب صومو إيه هوش كي نه جاكتو إيه رزقك أنت بدعه إذا مستسقى كورا حضري هدي بدل أي هدار بدل أي به استقى تاكا ورا حضري دورا وح ما أنت هالكي يلا ماها ما أنت هذا واحد مغبى هنا أو فكر كي يجي عقل كي يجي أقوم تيدا وهم بين مغبى هنا هاي جد دا إن ماذا أريد تكوير يجيني إن الحين جيت لقبنا هي الشركة الشركة سيد الله سوء أبوي ماشي اللي هو قبنا هي وحي سيوردن كلن كركي سيوردن تنا يجو الناس هوردن ميان إن أنا تبع جلايال أنو يسكن قلنا والسلام عليكم كل الجلاب الورد هو تاجرين وايد تاجرين لكن يدل لك رهيسان sida loo taageerayo iyo sida aniga ii muuqata aad baan moodaa inay u kala duwan yihiin waxaan idin sheegayaa sheer kasto ciise muuse oo la qabto rag qabto waa la dhaliila laba noocba loo dhaliila bari gooni bay u dhaliila maxamed ciise bari ma jira ciise muuse bari ma jira ciise muuse galbeed ma jira aniga dadka markaan weeydi ma daruunta ka hadlaba ciise muuse bari waxa yiraahdaa tala meesha ay dhagay ma kuma hayno iddaynu dhibanayna talam hayso indha inteedu waa run baan leeyahay waxa halkaa anagu leeyahay ciise muuse hadii la dhisayo mabda'a ka dambeeya dan shakhsi ba ka dambeysa inta baa waa noqon mid ka maarin mayno laakiin ciise muuse hadii la dhisayo mid run ah la dhiso bari cid ha loo diro yeynaan iska go'aansan halkan yaan rag la iska magacaaban إنما ضعوا عدها الدرتان أما هاتقان بني هوستو كالموحية وأنا وحجرة هل كابري هشيسا لغا صوصا مياي قلبين ده هشيسا لغا صوصا مياي مدحيها اللي يسوي مادو دانت عام كاها لغا فوريا رد بدها مدسو تاسا مبدئي نو كاي مرايا نيكا دان شخصي وطانا داي كدان ليسو كاي مرايا هدي وحلا مغار ثارو هيرين ميقو إلا هدا سكارد وصالا مغاني سي آسطاني شيرال كي هوري لمن دقريسا haddana magaci waa ciise muuse ciise muuse soo qaad qadciya bari ciise muuse galbeedna gooni hayso qadciya
هلا دي صوبان ليه ما كو حبا ينو دسن بري و خو يداهدا waxa ino dhisanay wax ku lagu shaqeynayo ma aha muhlis bedeli karam ma aha wax idii wada leedahay ma aha kuwan dhigaystay ilaahada Soomaaliland la wada leeyahay maxamed ciise muuse wuxuu wada leeyay ma dhisnabay leey oo la ismaridi karo lama wada hadli karo waxna looma faa'iideyn karo bay leeyay ciise muuse waran runtee hadaba waxaan leeyahay kaga baxaya ciise muuse ha la dhiso marka hore isku kalsoon intii isasha waxay dhisnaa dhistaana xidi kara la kala wareegi kara ninkii la doono la bedeli karo u shaqeeya heerka mabda'una ka soo baxo meesha bal haddii aad shaqsi nin laba inagu jira waan ogaa labada ma diidani waxa ay ma ka inoo hadlayna mabda' baa goos jira waxa aynu hadlayna rag shaqo doonaya goos jira intu mana reer koolo wanaajiyo nidaam koolo wanaajiyo ku jirtaa waxaan anigu kaga baxaya arrinku yuu inaga fashin mine dhowr jeer hore sidaa la yiri da shaqsi iyo dan group bay u baydhay group yaa inaga noqon group ka markay dambay tagaysa war mid xuno aad isna wa salaam aleekum kula kan ciise muuse maanta ma shiraayo ma isku yimaada horta maanta maalin uu ka baahi badan yahay ciise muuse shirkiisu ma jiro shirka laakiin ay noo baahanahay waa mid noocmaan kulamo fara badan baa la isku yimi shirar hore inuu soo galnay guddiyo hore inuu soo dooranay qeyr inuu ku dooranay waxbaali isku kiciyay dad baa ku faa'iideystay wax ciise muuse uu ku faa'iideystay ma isoo maanta qurbatoog baa inoo hoggaaminaya qurbatoogu dadtay leeyihin war uma hayno lacagtii hore iyakaa bixiyey ciise muuse mid wada gaadhay maaha mid baa hayaalkeeda wada fulisay maaha shakhsiyaad bay saraw qaadeen shakhsiyaad ciise muuse inta kalena hoos dowliga taa waxaan doonayna haddii aad ciise muuse daacadii maanta halkan joogo haddii ciise muuse daacadii lacagta soo guray haddii ciise muuse maanta damqanaya oo maanta ciise muuse halku taagan yahay ka damqanaya ay yihiin oo ay dani midaysay oo siyaasadda ka baxsantay waxaynu doonaynaa ciise muuse midaysan inuu ka soo baxo marka caaroyntii marka hore uu joogo waa maskiin laakiin marka heryada la saaro way durdurinayaan waxaynu u baahanay qorbajooga laftooda uga xidha oo intay ka shaqaynayaan cadida oo waxay ka shaqaynayaan siyaasad bay nooga shaqaynayaan muhurumar bay nooga shaqaynayaan madaqankay dhistayaan ay noo kala cadaabto waxa ciise muuse dilayna waxa weeye ciise muuse uu farabadan ku qaar muqaada fadhii la soo waayay maayo iminka haddaan soddon u baahdo waa soo helaya haddaan kontan u soo baahdo waa soo helaya waxaynu u baahanay guddi dhammaystiran oo maamul daadejin leh oo guddi dhaqan ay guddi dhaqan ahaato oo aanay siyaasadu tallaabi karin guddi siyaasadeed ahaato oo aanay dhaqan u tallaabi karin guddi horumarineed ay guddi horumarineed ahaato oo ay horumarin u ka tagto laakiin kii dhaqanka ayaa wuxuu ka talinayaa siyaasadii kii siyaasadda ayaa wuxuu ka talinayaa dhaqankii ninuba marka ku macaasho waxaynu doonaynaa maanta ciise muuse maanta inuu ka baahi badan yahay ma jiro waxyaalo fara badan baa jira is ciise muuse isturxaasaal buu baahan yahay nin kasta gurigiisii waxaa yaala khilaaf maanta qurbatoogu waxaanu leenahay war khilaafkaasna horta ha la dawooyo reerka ha la ysku diro haddii qurbatoogu da waxaa jira qaar fayaan ku hadlayaan soomaali ma garanayno reerahayga ka mid a haddaynu qurbatoog kaliya nahna aynu dirnana khilaafku in baynu sii siyaadeyna xoreen inaana soomaali ma garanayn oo ruuxu reerku barko ee lugeyn ayaa dala noo soo diray oo dee waxaan u baahanay dad xogogaalana inaad ku darsataan oo aada xulataan laakiin maanta in la shiro oo ciise muuse uu dintiisa ka shiro oo horumartiisa ka shiro oo dhaqaalihiisa ka shiro oo deegaankiisa siduu u midallaha ka shiro cid allaala adigdani ma jirto baahiyaadku wuuyna wada taabtay shaqsi kufaayadku wuuyna wada taabtay khaladaadka la galay maanta wuuyna wada taabtay qof kastaa waa qof sixi kara maanta baahiyaadka jira qof kastaa wuu dareemayaa dimiirlihi ciise muuse halku taagan yahay wallaahi billaahi talaahi deegaankiina ummad kalaa maanta ka talisa ummad kalaa baawar ku leh ummad kalaa hogaamisa maanta halkaynu naalaa maalinaynu ku lidanaa ma jirto maanta haddii aad u kacdeen dad ciise muuse soo damaqday diyaar baanu idinla nahay garab baanu idinla taaganay horumar baanu idinla taaganay deegaankaanu idinla maraynaa wixii jira wixii ka dhiman waanu idinku kordhinaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu ciise muuse shirweynaha ciise muuse ee halkan aa ugu yeedheen haddii aad tihiin walaaladayadii qurbajooga ma had
بانو يدينك علينا أنقبوا بي بارك الله فيكم بارك الله سيدا وحا انت عير هذا وحا ماشي ندولنا هنا ندين شغلو ذلال بضم بايدو كم مجسين هدي الهي بيدك اللي يهرم مركا عيسى موسى ديقانهان وحبر شاهان أديق عافمات من تعليم من والبا وحا عنو كلام دي شيء إنو أنجو أيضا نبوه يديني إذا كان نومنا إذا كان هوله ما تبايو حياله قبلي أديقهان هدي عنو نهاي بيش عيسى موسى نبكي أنو فسي حليني النبو الوريي إباهي ذا يد الدبولي يباتين بارك الله فيكم كفر لي أبانو لنا وحاناً إذا سيريا بلد ذهب بال ذهب إن إذنكو أمانتا النغطان بيشا قد إذا بيشا دي ستان كذا أيام لأنه لو أحنا نغلينا بارك يا كدوليسي نيا كدونتا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو هوري سامحناكم وسامحناكم مركا حقا قال لي يرضى أروح من نبو سوء سوء القالي السي نوك يتعال كان ويكو مهد سي وانا نلقى هذا من شركة عيسى موسى مدين ايا وحقا بشو ايا قلبي فرنكم مدين ايا عدنا آنو شرينين عدنا آنك شرينين إدنو هودة وشرايا وانو لقادن وحنو دي لقادنين شركة عيسى موسى لقاون قابين ايو ايو راتيسي ما تتاي آد يا آد يا آد بدا اللي يرد صوت وقاب سيوهو ما تسنتي وانو دي لقادنين داد كان شرفت لا اتوا اتشيبي شركة عيسى موسى اي ابابلين كلان جلوبل oo aniguna aan kamid ahay mar qulba joog baan ahay mar qulqul joog baan ahay saddexdii sanadood oo dambeeyay halkaan aan joogay war badan baan hayaa waxa fiican in aan duco isugu shirku loogu hagaago oo inoo tis qaado inay ku soo gunaanadno ducada waxa laygu dhiibay shaqal baladkii baan ahay anigu marka ducadaani fi soo gunaanadeya allah ay noo aqbalo inamada ay noo soo abaabulay kulan global la ilaahay khayr ha ka siiyo jazaakumullahu khayran baro leenahay aniguna anigu ka wakiilasha qalbaladkii saabadii baan ku dhuftay wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh